الله أكبر. مسؤولين السرية حسب معارض كاي وطني ويهو قامينيان مرشحة مدحويني حسب قاسير دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو يصدو كلا قدوميا حسب قاسير حسي علي حاج حسن أي قيبكم إذا بلشرد سومالي لان قارهانا كو كو دقن مغالبا هرقيسا وحي وقت كلاقا تنبرتماها مغالبا هرقيسا وحانا أي كو عليين مركلة انتاقرياش وضو أي ديار وهادان وقت أي وقو ديين بنا باحة سلمي قاسي أي وموتيان شعور تو ضي درين كو دكو هادان وحي حقو ليين وآه اندور الشد وأي وقت أي دكو قبسون تو مسؤولين تنو ورمازك عاو وحنون نبي هالكن إنانو إذن لشاهينو أو إذن دحن مادنو لكن عاوة ماها كنت لقل كيني بأن نبح وحنو دونينا إن نجيك هذا الله ظروف تعدك دلكو قلي أحمد بلشو يا ميت سياسة ذات بق هذا تهايتي بلشو وهي معيشة دي سي قال جرودي سي لا بالله بنتي وحنو كدي جينا جن عصت دع إني قال جريان نلاش أو تان دافيان يدو أن نوجنا هاي إني شرط ظروف كل فيسا إن كل يبا معيشة دو كروك عضو oo ah duruf mid jirto dunida ka jirta iyo mid la sameeyay oo ay Soomaaliland xukuumadeedu mas'uul ka tahay oo ah hanaanka shidaalka loo maamulo iyo hanaanka guud ee maamulku u socdo oo ah mid bulshada ciriiri ku sii gelinaya duruftii nololeed ka noocaas ah ayaa runtii keenaya inay noloshu qaal garowdo ta siyaasadeed in badan baan ka dignay in commissionka faraha lagu la jiro oo madaxweynuhu faraha kula jiro waxa cadaatay maanta in saddexdii xubnood oo u dambeeyay ay is-casileen oo ka baxeen markii Baragshar iyo Culays iyo Ciriiri la saaray ee uu saaray madaxweynaha iyo xukuumadu ay saareen tan noocaas ah ayay maanta uga baxday oo ku kaliftay inay ka baxaan iyadoo loogu hanjabay loogu goodinayay in la soo saarayo warbixino waxa weeye kullida warbixino lagu beegsanayo oo waxa weeye loogu hanjabayo oo lagu ciriiri gelinayo shaqadooda halkaana maanta commissionkii u dhaxeeyay ee doorashooyinka saldhiga u ahaa ee dimuqraadiyadda u ahaa calaamada ayaa ka baxay taasuna waxay muuqataa ku talagalkii xukuumadda ay ku talagashay inay dalkan sharciyadii ka dudo inay iyadu kaliya joogto in Muuse uu waxa weeye oo waqti ka dhamaanaya kaliyi uu joogo sharci darro ku joogo oo hay'adihii meesha ka saaro xisbiyadii qaranka meesha ka saaro baarlamaankii arkayseen in la isku dilay oo gacanta la isula tagay tiraba laba jeer isugu sanad gaarin ee arkaysan maxkamadihii iyo shuruucdii sida loo afduubay tan oo caasi waa taanu doonaynaa in mudaharaad ka sameeyno caawa maaha waa taanu doonaynaa banaanbax xilmiga laga sameeyo maxaa loo sameeynaa banaanbax xilmiga banaanbax xilmiga waxa loo sameeynaa bulshadu iyada madaxda doorata xisbi hadaanu iyada idinka codkana siiyay haday xukuumadda idinka codka siiyay waa inaa codkiina ku muujisaan inay ka gudbeen xidabki sharciga si sharciga loogu soo dabaalo tan oo caasabay inuu muujin doona hadii la ka dhigo tan oo caasana wax weeye waqtigeeda iyo qaabkeeda iyo qorshaheedaba waa idii soo sheegayna waa banaanbax nabadgelyo oo aan dalka wax yeelin oo aan nabadgelyada waxba yeelin waxaan u leenahay qolada nabadgelyada ku marbarsoonaysana nabadgelyada iskuma hayno ee waxaynu isku haynaa dalkii oo hadday tahay arrimihii bulshadana ciriiri geliseen hadday tahay siyaasadiina afduubteen taas aan u leenahay dareenkiina ka muujiya xaq baan u leeyahay xaq dastuuriya waxaan arkayay iyagoo ku marmarsoonaya xeer baa diidan ma jiro xeer diidani xeerarkuna dastuurka kama hor yimaadaan xeerarku waa sharci laakiinse dastuurka ay hoos tagaan way u adeegaan way fasiraan laakiinse ma ka hor yimaadaan taa macnaheedu waxa weeye xuquuqda ay muwaadiniintu leeyihiin ee ay banaanbaxa ku samayn karaan xeer diidi karaa ma jiro hadduu xeer noocaas la sameeyana dastuurkaa sheegaya oo wuxuu odhanaya waa null and void waxba kama jiraan xeerka dastuurka hor yimaada marka dastuurka ogol xuquuq kasta oo dastuurku bixiyey waa la nidaamin karaa laakiinse lama joojin karo kuwale waanu joojinaynaa in la nidaamiyo waa loogu talagalay lama joojin karo waa xuquuq dastuurku bixiyey tan noocaas oo kale ah ay doonayaan inay dadka ka jeediyaan waxaan leenahay waxba kama jiraan weeye waxba kama jiraan sidoo kale ma jirto hay'ado credible ama hay'ado leh karaamadii oo waxa weeye hanaankii dastuurka ee la isugu fasiri lahaa isugu fasiraya ee waa hay'ada aynu sheegayno ee sharciga afduubaya ee doonaya sharciyaha ku joog sharci darro ku joogaan kuwa noocaas weeye kuwa noocaasina dadku ma aamini karaan kumana kalsoonaan karaan maadaama aanay ahayn nidaamkii dastuurka iyo xeerarka loo fasiray aanu fasirayn ee ay doonaya been ka sheegaan tusaale waxay idinku filan marar badan bay ka hadleen
xeerarka law number 14 marar badan ay ka hadleen iyagoo soo qaadanaya xeerka baarlamaanka yaala ee maxkamaddu diiday ee number 21 marka xeerarka waxay u fasiraan sidii doonayaan shuruucduna sidii doonayaan maaha ee sidii loo dhigay weeye marka waxaan leenahay wax weeye dadka diyaar ahaada waqtiga insha Allah ta'ala ay ku haboontay way idin soo sheegayna aad baa mahadsantay Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha noolaato walaalayaal waxaan asmaqallan yar waxaan idin sheegayaa shacabiga Soomaaliland iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani isu soo baxa nabadgelyo waa xaq dastuuriya oo shacbigu leeyahay oo aan cidina ka qaadi karin isu soo baxa nabadgelyo ee dastuurku jideeyey wuu qabsoomayaa anaana hogaaminaya cidii u badheedhaysa inay xabad ku soo riddo dad aan hubaysnayn ha soo riddo waxaan idiin sheegayaa oon xukuumadda talada haysana u sheegayaa waddankan qori laguma qabsan xoog laguma qabsan xoogna laguma haysan karo kursigaa waa la isugu imanayaa doorashaa la qabanayaa waxaanu leenahay war doorashada qabo kuraasada dheg sanaadiiqda dheg tartan adii laga helanay dhiib haddaad heshana joog wax ka badani ma jirto muddo kordhini ma jirto muddo kordhini ma jirto muddo kordhini ma jirto maanta waxaa dhacay waa ka warhaysaan maanta waxaa dhacay waa ka warhaysaan komishankii doorashooyinka qaranka wuxuu ku guulaystay muuse biixi inuu xabad xabad u tanaasuliyo oo lagu khasbo inay tanaasulaan taa macnaheedu waxa weeye inay caddaatay oo ay marag yeelatay inaanu doorasho qabanaynin doorasho la'aanna halka ku joogi maysid baynu leenahay ku joogi maysid xoogna ku haysan maysid waana la ysugu iman doonaa insha allaahu dadkuna xaq bay u leeyihiin waanay soo baxayaan isu soo baxnaana hogaamin doona waanaan u sheegi doonaa waqtiga iyo goobaha waynu isku wargelin doonaa haddii ilaahay ka dhigo diyaarna waa hada waa maxamed andar iyo maxamed faan m m t v hargeysa